ciidan tababar ku jiray muddo 4 bilood ah ciidankaas oo ah ciidankii asluubta SSC qaatumo ee ugu horeeyay ciidan SSC qaatumo ah asluuba ciidankii ugu horeeyay oo muddo 4 bilood tababar ku jiray kaas oo dacfada ugu horeysay baan halka saaka tababarkii ugu soo gabagabobay xafladan marka xiritaanka ah waxa isku jirta xiritaan iyo xilwareejin xilwareejintii way dambaysaa laakiin xiritaanka ciidanka baa hadda diyaar noo ah oo aan hortaagannahay ciidankaas waa ciidankii ugu horeeyay asluubta SSC qaatumo taliyuhuna waa taliyihii ugu horeeyay ee ciidanka SSC qaatumo marka ciidanka haddii aan ka warbixiyo ciidankaasi muddo 4 bilood bay tababarka ku jireen muddada ay tababarka ku jireen waxa ay tababarka ku soo qaateen duruufo adag oo dhinac walba taabanaysa oo leh waxa ay tababarka ku soo qaateen iyaga oo waqtiyo fara badan shaqada ka dhinaca kale ka haya shaqadii xabsiyada dhinaca kale ka haya ay tababarka ku soo qaateen waxaanu juhdi iyo aanu ku bixinay maskax iyo tala badanba sidii ay ciidankaas tababarka u qaadan lahaayeen ee u dhammaysan lahaayeen ee u noqon lahaayeen kuwa hanta xabsiyada iyo amniga SSC qaatumo ciidanka asluubta SSC qaatumo sidaa darteed ciidanku tababarkii waa dhammaystay juhdi badanna waa ku bixinay waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale macallimiintii halka siisay waqtiga adag tababarka habeen iyo maalinba ahaa ee iskugu jiray galaas iyo garoonba xirfadaha ay halka ku qaateen dib baan ka soo sheegi doonaa oo hadda kama dhammaan karno waana waqti qoraxa waxa weeyaan laakiin waxay qaateen wax alliya wax daala waxay asluubi qaadan jirtay waxyaabihii ugu muhiimsanaa sida ay u gutaan waajibaadkooda shaqo iyo ilaalinta xabsiyada hadday tahay mid abni iyo hadday tahay mid badqabka maxaabiista iyo xuquuqahoodaba taa waxa weeyaan maanta dacfadii ugu horeysay aanu halka ugu soo xirayno kolley magacna waa u bixin doonaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee wixii lagu shumayay u qaateen oo u soo bandhigeen saaka inay yihiin ciidan u diyaarsan tallaabo kasta oo la soo baray iyo wax kastoo la soo baray iyo wax kastoo looga baahdo.